waxaa ugu dambaysay dagaal oo saan oo kale ah 2014-kii 2014-kii meeshii uu gaaray madfacoodu way sii laban laabeen markaasaa 250 kilometer madfac gaaray haystaan garoonada ay ka xireen oo Tel Aviv iyo eriyadeeda garoono kale u wareegeen markaas way ka dambeeyeen waxaan garoonka aad tagteen xataa madfacaan uu gaarayaa maxaa naga qaadaysan markaas yahuud maanta waxay u kala ordaayaan naga soo gaara dilaaladii carabta markii si loo yaqaanay ayaa soo kala ordaayeen dagaalka la joojiyo waa goorma marka diinta ilaahay baa iska leh mowqifkeena marka aayada quraanka akhriyay waxaan dadka muslimiinta mowqifka waxaa laga rabaa imma inay noqdaan mowqifkii muhaajiriinta oo ilaahay uu yiri alladiina ukhrijuu min diyaarihim lilfuqaraa almuhaajiriina alladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min allahi waridwaana wayansuruuna allaha wa rasuula oo dowrkaas maanta waxaa matalaya dadka guryahooda laga saaray waa kuwe waa reer falastiin kuwa maalkooda lagala wareegay waa kuwe waa reer falastiin haddana saas ay tahay iyagoo xaaladda ay ku xun tahay wayansuruuna allaha wa rasuula ilaahay rasuulkiisa u gargaara marna ismayna dhiibin waxaa kaloo la ammaanay dadkii garab siiyey oo ansaar oo muhaajiriinta u kaalmeen reer madiino ansaarna yaal rabaa inay noqdaan muslimiinta kale sheekh axmed yaasiin mu'assis xarakatu xamaas الشهيد بإذن الله رحمه الله أياك كون سعال بقول سعاشن يسددي يسودان محاضرة نوجي دي سب مباشر والله يف أو أنا أهين يعني محاضرة سان كقب قال أنا وحن ويري شعب أنا فلسطين هدانا قد يدر هي فلسطين واجب كوكوات أنا ينسارنتا مسلمين تا هدان مثالي هي فلسطين وحي لم يجيهين سيدا ورنك أو كلا ورنك waranku caarad ama af wuxuu leeyahay dhuuban oo bir ah oo lagu duro cadawga iyo daab gadaal kaga xiran waranka oo la qabsado oo warankaas lagu tuuro muslimiinta waxaan ka rabnaa annaga waxaan nahay caaradii ama fiiddii waxaan nahay muslimiinta oo yahuud annaga la degan annagana la dagaalayna muslimiinta waxaan ka rabnaa daab inay noo noqdaan oo ina soo taageeraan marka daabkaasaan rabaa inaan noqono seen ku taageeraynaa shacabi soomaali aanahay shacabiga soomaaliyeedna aad wuxuu ugu mahadsan yahay asagoo xataa kala qaybisan oo dhexdiisa laga yaabo inay isla dagaalayaan yahuud markay noqoto waa isku mowqif aadayna yahuuddu u neceb yihiin shacabiga soomaaliyeed qofka ay rabaa inay caayaan cayada ugu dambaysay ugu xun markay rabaa inay ku dhuftaan waxay ku caayaan yahuud yahuud dalay waakan bimacnaa se u neceb yihiin yacni meel uga dambaysa caytin ma jirto maxaa ka keenay xuduud ma lihin dad way isweydiinay maltay see ku dhacday waxay saa ku dhacaysaa isku waxaan nahay dareen oo waxaan isku dareen u nahay ayagana bariga dhexe mushkilada ka taagan ee lagu gumaysanayo ayay falastiiniyiintu muslimiinta u matalaan oo yahuudda hortaagan yihiin innaga soomaali haddaan nahayna geeska afrika muslimiinta joogta ayaan hormuud u nahay muslimiinta kale iyo innaga oo geeska afrika waxaa innagana inagu sallidan oo aan dagaal dheer la soo jirnay nima la yidhaahdo annasaara oo kiristaan eh labadaasna waa laba cadow walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum ayaguna waxay hortaagan yihiin alyahuud innaguna waxaan hortaagan nahay annasaara muslimiin aana isla nahay isku qadyadaan nahay marka marka qur-aankana waan akhrinay oo ruuxii qur-aanka akhriya yahuud waxay tuu fahmayaa qur-aankana ilaahay baa soo dejiyey ma aha wax la iska qorqoray sida rabaan gaalada inay ka dhigaan oy dhahaan qur-aankaasaa dadka ku diraa yahuudda qur-aankan waa kalaamullah ilaahay baa soo dejiyey tanziilun min rabbi alcaalamiin ilaahay xaggiisuu ka imaaday marka dowrkaasna waa laydiga rabaa marka marka hadday falastiiniyiintu ayagu ay ra-iisul rumxiga ay yihiin muslimiinta kalena laga rabo inay noqdaan daabkii qof walbow daabkaas qayb ka noqon waayo marka haddaa saa noqon weydo dhinacii kale xumaan baad noqonaysaa qur-aankaana sheegay hadda almuhaajiruun waalansaar waaladiina jaa-uu min bacdihim oo mu'miniinta markii la sheegay dhinaca kale haddana waxaa la sheegay alam tara ila aladiina naafaquu kuwa munaafiqiinta ah yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaabi lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nudiicu fiikum axada abada wain qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu inahum lakaadibuun aayaddaas waxay ka hadlaysay nabiga sal allahu alay slam asxaabtiisa oo madiine jooga kuwa munaafiqiin ah oo safka muslimiinta ku jira oo cabdullaahi bin ubay bnu salool uu hogaaminaayo yaa yahuudda waxay u sheegi jireen dagaaladii markaa socday annagaa garab idin siinaynee maxamed hadduu yidhi dagaal baan ku qaadaynaa annagaa diidayna oo ku soo kicinayna ansaar oo annagaa u badan oo aws iyo khasraj ee meeshaan jooge ha bixina meeshiina jooga markaasuu ilaahay aadan soo dejiyo waxbanuma tari doonaan
يهودنا قرب كذا إليه وكبحه وحمد ترايان حالته ولا يلوت المامي وحالته إنه تبع حاليني لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر يهود جيسي معها بناك بس ويستاهي كران وحين كل هذا قال أيان درب قداش يسا أمد أما مال حرام هذا الدرب يبرق هذا الدرب جهنجر ونقاقين أصور نقاقة يا سمستين وتنجيد وقرى محصنة تنجي أي وطن و و و وقرية دي هراء الله شيء أو هراي رئيسان أو أذك أو نفيسة قرى محصنة تنجيد هذا سكان أحد قال ما ين هذا كسر بحلا إنه بناك اللي سوي ما لها بس هذا وحيل غزة مرة يسكون دين الجودة وقالن دجال كي هراء تيكر هذا ويجاين ويسير صوبحين إن دوك انتي تجان أي مسك الدجال مان هذا وحيك تجان تهاي مستحيل ما هي سمعنا دوقين عركة بس وحكى لما هايان وسوق رانكو شيء أيجا حالة دوادنا يهود حال كده سويا حال كده سويا هي بأس بينهم شديد لحظة وضد دبات هذا كده حس يهودا أد أيه وأذك تاي تحسبهم جميعا كربة كان كثير يسوع إن المديسيه نظم ليس وقلوبهم شتى قلوب توضنا ويكل جيدا إلهي باع عقابي وحكوا عقابي وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة إلا قيام اللي جاريو علاد لحظة وضد دولة يهودا أو دورشين تي جلان كوين تي لا دورت وقت وضد ما يسلم الشيء واحد يرمي كلا جوجا دورشين سهر مريم بيكوهايان هذا دجالهان نتنياهو يا وحور ربي جق ما كان يسكون وقت السياسة دي أو دولة دودي دولة نماها كوه دودي في اللاجئ أهيد برعة أهيد ودن كنا عادي إن وزيري وحصام مجا عودان أي حزبي وحصام مجا عابا دورشين إنتي اللي جرب إنه ككينو كمون كينو وحيكون قصبين مركا هنا إس بهايستان وأحزاب كل الدول أنت إسكت درسان أي وحصار دستان تينا يكون شيء وين سين مركا أي يهود أم يهود أما هو عضو هلا نتنياهو نحور مسجد الأقصى هلا هذا دجال هلا كعيو ديج مسلمين تاو حلقة دجايا واحد دورش الله قاله أو عضو الرادي وديج مسلمين هذا مكان سمرك ميل جارا والله قصي ترى مرك بلايات قرط نوجريسي هذا نجوك كعيو حالد وينو دغري واكاس هذا سنغد سي الله سي ايلان مال مركا لا تقوم الساعه حتى يقاتل المسلمون اليهود مركا دغالك ما انت سوداي وا المسلمون انو المسلمون يوا حكو تسيسا عالم الاسلامي او دن اما حتى عالمك الى بحثن قف كاستو او مسلم ما انت او جمعه مساجد واوين يا ميلها الاسبوع ما نايو قضيه لوغه هدلايو دن وا قضيه الفلسطينيه سو مركا المسلمون ما برغور عرب يا عرب سولما يجر عرب ما شيخه وي دافت عرب ما والمسلمون حديث كن العرب مردين لا تقوم الساعه حتى يقاتل العرب ورسولهم مردين اي وحول حتى يقاتل المسلمون دغالك ما حلو جيره حماس ما حلو شو غابي حماس هذا حركه ميمكو ومقاومه الف تنا يا سينكو واسلاميه حركه المقاومه الاسلاميه هذا اهان له حركه مقاومه عربيه جوش ما ينقارين لكن مقاومة إسلامية مركي نقطي وإسلاما إسلام مركي تاي ومسجد الأقصى للدفاع عليه ووحل قد دفاعنا وماشي نبي قال له المي ومسرى رسول الله وأولى القبلتين وثالث الحرمين الشريفين يا كهرة مركي سيدة منافق أسوى كون كراس تودع عابدة مضحظة شعوب تكرك كسارنا شعوب تإسلامك كل فلسطين إلى الجيران لكن مشكلة وهاي ستة بلايا كرك لك سارة استعمارك منكم بهاي يو بلايا كرة كسارة حول إنك هم ضحوا لولا وجوج لها مانتا الشهيد بإذن الله محمد مرسي ولو إذا المالكي أي دجال كقادين هل كسر أم ضحوينها مصر هل أرين بوكيري لن نترك غزة وحدها غزة كل جد ما في ماينه هذا يوم ملاينا غزة هنا كل جد تاي غزة كل جد معه متى قالوا حكومة مصر هذا يوم ملاينا مصر تيهرب مصر ويس بدش بس ولا أفقم بي نفتي سي ساسو إلهي درت الشهيد وغفري وغوري لكن ما هي كقاذن وحيكون كرفر ديان مركا النار كوحدة أو مصر حكومته نار الشعب حناقصان يكرك كفر ديان مالك يقرح دونانا ما ديرو هدي هل مركو دقاقان يهودا أي حدود لله مركا فير وواردية لقاها يهودا حتى قدتك أي قتال فلسطينيين تقو وحوقك الداود أي راشين قلوا مرنجري إذا ماذا المساريض أي وردية أي كبابيي ويكحر حران ما الله مر الله إياه لكن هذا وما يعلم جنود ربك إلا هو مال الله وحكا كان الموينائي هوب كان أي هايستان حقيقة كانان أيرين قاروا حيكون أهل كيسان مرسي أوجوغي
ayuu si fiican u qalabeeyey kuwa waxay dhahayaan maya waddamo kale oo turki ugu horeeyo ayaa hub u soo dirtay meeshii dooniha laga keenee horta yuhuud maanta meel isor taagan yahayo ayay gacan ku gabadmayeeno meel ay ku dhuuntaan meel ayn madaafiic ilmu ku socotaa dadka qaar waxaa lagaaga inay dhahaan iyadoo qaadanaya warbaahinta reer galbeedka oo say u sawiraan ay tahay si khaa'innimo ay ku jirto warka markay diyaarinayaan say u diyaariyaan dhegaysta idinku ama b b c dhegayso ama v o eda dhegayso warka madaxdiisii markay bilaabaan waxay ka bilaabayaan israa'iil oo ka jawaabaysa gantaalo looga soo tuuray khaza meesha ka bilaabay fiirada khaa'innimadooda israa'iil oo ka jawaabaysa mayadaa ka jawaabaysa masaalada dhulka haysata ma dhahayaan shacbiga reer falastiin ee dhulkiisii la haysto ee gobonimo doonka ah oo sida caalamku uu xor u yahay dowladuhu ay xor u noqdeen inay xoroobaan rabaan oo hubay isku difaacoon oo weyn ay haysanin ayaa daandaansiga yahuudda iyo dhulboobka ay wadaan ayagoo iska difaacaya yaa wixii ay heli kareen ayay ku soo tuureen laakiin waxay ka dhigayaan inay tahay israa'iil midda isdifaacaysa shacbiga falastiin uu yahay midka wax weeriraaya qadiinoo saas maaha dhulkiisa qofka lagu dagaalamaayo qofkaas ayaa madluum ah yahuuddii saameed ay rabtaa inay qaadato waa laga celinayaa marka innagana daraankeenna ayaan qayb ka nahay inaan shucuubtaas caalamka ee maanta muujinaysa inay ka xun yihiin waxa ka socda falastiin ayaan qayb ka nahay marka khudbada qaybta labaad taasaan ku soo qaadannay shacbiga soomaaliyeedna waa shacab lagu yaqaano dulmidiidka oo weligiis dulmi aan ogolaanin waa shacbi khayuur lidiini diintiisa yacni u qiirooda meel kasto adduunka uu ka joogana ducadaas ayuu la daba taagan yahay marka caalamka islaamka oo dhanna waa sidaas innaguna waxaan nahay qayb aan ka go'aynin caalamka islaamka marka qof walbo qaybtaada ka qaado duco dadka xataa wax gaarsiin kara say ku gaarsiinayaan ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa ummaddaas reer falastiin ilaahay inuu gargaaro cadowgooda ilaahay inuu ka qabto guusha ayaga ilaahay inuu siiyo hubkaas ay haystaan ee yar ilaahay inuu ku daro awooddiisa meesha ay la rabaan ilahay inuu gaarsiiyo ilaahay inuu uga dhigo hubkoodan ay soo tuuraayaan carradii nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam uu yo maalintii beder uu gaalada wejigooda ku tuuray oo uu dhihi jiray shaahatil wujuuh oo indhaha ka wada gashay madaaficda falastiiniyiinta carradaas oo kale allaha ka dhigo wamaa ramayta id ramayta walaakina allaha rama allaahuma rmi sawaariikahum ilaahay madaaficdaas ay tuuraayaan adugu tuur ilaahayow ilaahay ugu hagaaji midka gaaladu ay soo tuuraysana ilaahaygii nebi ibraahim dabkii ka badbaadiyey ee yidhi berdan wa salaaman calaa ibraahim reer falastiin sawaariikhda yahuuddu ay ku tuuraayaan berdan wa salaaman allah uga dhigo berdan wa salaaman allah uga dhigo gaaladaas yahuudda ah ee muslimiintaas dhibaayaan dhagartooda iyo khiyaanadooda ilaahay iyaga ku celiyo ilaahay iyaga ku celiyo allaahuma ajcal tadbiirahum fii tadmiirihim allaahuma ajcal tadbiirahum fii tadmiirihim allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim allahuma ansur ikhwaanana falastiiniyiin allahuma ansurhum nasran mu'azzalan caajilan gayra aajilin ya rab alcaalamiin allahuma arinaa cajaa'ib qudratika fi aldaalimiin allahuma calayka bidaalimiin allahuma calayka bilyahuudi waman waalaahum allahuma calayka bilyahuudi waman waalaahum allahuma ansur man nasara addiin allahuma ansur man nasara almuslimiin allahuma ansur man nasara addiin waakhdil man khadala addiina waalmuslimiin ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين جزاكم الله خير وكال مايا وإخواننا السوريين مركب وعدتك أن قصوا القحي إن شاء الله